aan markii koobaad aan doonayo halkan in aan salaan uga diro ilaahdana xurriyadiina iyo wadankiina ku soo dhawaada mas'uuliyiintii xisbiga ee dhawaan xaqdarrada lagu xiray haday tahay xogayaha guud ee xisbiga wadani Khadir Cabdi iyo haday tahay afhayeenka guud ee xisbiga wadani Barxad Jaamac Batuun iyo ninkii kale mujaahidka ahaa iyo dhamaan mujaahidiinta iyo taageerayaasha xisbiga wadani ee iyagu xaqdarrada ku xiran iyo shacabka reer Soomaaliland ee iyagu dhamaantood ba caawa u jiifa sida sharci darraanta xabsiyada Soomaaliland oo aan rajaynayo insha Allahu ta'ala in ay heli doonaan xurriyadooda dhamaantoodba waan salaamayaa. Waxaan doonayaa inaan dhowr baaq halkan aan ka diro isna kor taago. Waxaynu ognahay marka koowaad in dowladdeenii maanta institutionada jira madaxweynaha oo keliya uu maanta uu sharci uu ku fadhiyo oo uu ku joogo. Waxaynu ognahay in guurtidii 3 sannadood ay fadhido waqtigoodiina uu dhacay. Guurtida maanta joogtaana intooda bani ay yihiin kuwo dhaxal ku yimi. Xataa waxaa jooga maanta guurtida oo laga helayaa haween odayaashoodii dhaxal ay uga dhinteen ayaa maanta guurtideena fadhida. Waxaynu ognahay in golaha wakiiladu maanta uu 14 sannadood fadhiyo, haddana 2 sannadood oo kale loogu daray. Waxaynu ognahay oo hadda la doortay commission aan haba yaraatee cadaalad aan ahayn, commission aan xaq ahayn. Haddaynu dib ugu noqonno xeer number 20 oo aynu si fiican uga qeexno, waxaynu ognahay commissionku inuu commission noqon karayo oo keliya marka ay ku jiraan dhammaan axsaabta qaranku, hadday yihiin xisbul xaakinka iyo hadday yihiin asxaabta mucaaridkaaba. Commissionka maanta la dhabdhabay ee gacan ku rumiska waxaynu ognahay inuu yahay commission ka socda dhinaca dowladda iyo xisbiga kulmiyo oo keliya. Waxaan leeyahay horta sideedaba commissionka maanta jooga maaha commission ee cadaaliya, mana aha mid annagu haddaanu nahay axsaabta mucaaridka aanu aqoonsannahay haba yaraatee. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga wadani iyo shacabka reer Soomaaliland oo aan leeyahay meesha lagu gaaro sannadka cusub 2020-ga haddii aanay maanta sida ay wax yihiin madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbigiisu aanay waxba ka bedelin, waxaan leeyahay waxaynu isugu imanaynaa tala qaran. Dub ayaana qarankan runtii aynu arrimihiisa uga tashanaynaa, waayo tan maanta aynu ku soconnaa maaha mid sii socon karaysa, maaha mid aynu eegan karayno. Waxaynu ognahay oo intaa raacsan maanta in deegaankeennii uu caawa ku fadhiyo sharci darraan, sideebaa islaanta caanaha iibisa iyo inanka tamaandhada iibiya looga qaadaya cashuur. Waxaan leeyahay cashuurtaas waa xaaraan meesha lagu gaaro sannadka cusub ee 2020-gana. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Soomaaliland in ay dib uga fiirsadaan cashuurtooda meesha ay ku bixinayaan, waayo waxaynu ognahay in constitutionadeennii aanu haba yaraatee sidii dastuurka aynu u codaynay ee aynu ku dhaaranay maanta inuu baalmarsan yahay, waayo dee taasu inagay xaqdarro inagu tahayba inaga ayay dib noogu soo noqonaysaaba. Waxaan leeyahay haddaynu nahay dhammaan shacabka reer Soomaaliland gaar ahaan taageerayaasha xisbiga wadani inagoo ah 77% maanta, haddii codkeenna la dhegaysan waayo waxaan leenahay inaguna dhegaysan mayno Muuse Biixi iyo 4 oday ee uu isu keenay ee constitutionka baalmarsan. Waxaan leeyahay mar walba cadaaladda iyo sharciga ayaa sarreynaya, inaguna haba yaraatee 1 point ka dhimi mayno. Inta badan marka la yiraahdo xisbiga wadani dadku waxay soo qaataan hoggaanka sare xisbiga wadani iyo guddoomiye Cabdiraxmaan, laakiin waxaan leeyahay xisbiga wadani waa 77% shacabka reer Soomaaliland. Dowladnimaduna sideedaba waa shacabka, haddii aanu shacab jirin dowladnima jirto. Waxaan leeyahay shacabka reer Soomaaliland idinka weeye dowladdu, idinka weeye kuwa maanta wax toosin kara, idinka weeye kuwa la doonayo in aad qaranimadiinnii ilaalisaan oo waa arkaysaano gebi bay ka laalaadaaye aad ka soo saartaan cid kaloo ka sugaysaan haba yaraatee ma jirto dimuqraadiyaddeenni iyo qaranimadeenni. Intaas oo jeer ayaa maanta dhulka la jiiday, intaas oo suuldaaro ayaa loo dhigay. Tii ugu dambeysay waa taa maanta socota oo xubintii komishanka ee ogeydeen ee laysku haystay ee aan sharciga ahayn ee xisbiyada mucaalidku ay ka soo horjeesteen ayaa maanta haddana loo dhaaliyay inay guddoomiye noqoto. Bal sideebay Soomaaliland qaranimadeedu waa hagaaga ay ku dhismaysaa?
سيدابي وهاجاج شرعي جاي الدستور كن سيدابي وهبي يراته وكسي صعنيا وحلاقي هدي أن لسيتوتشين عينين هدينا إنه هاي حسب جوداني إن نقول عدنا وتوتشين ما إنه هبي يراته سومالي لأنه حيوب بهانته إن أي دب السوق صار نقطة وحيوب بهانته إن أي ندب أي نسوا بابلو وحنو بهانه إن السوق اللي ما عندنا تلاقران وحلاقي هو unacceptable بحلاقي هاي this government is unreliable.